wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay soo gabagabeysay toobar maalmo ka socday magaalada tan Muqdisho oo sare loogu qaaday tayada shaqaalaha wasaaraddaasi wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan u haya toobarkan oo ku saabsanaa faa'iido urka iyo habaynta farsamada kalluunka isla markaana muddo 3 maalmood u socday ku dhawaad 30 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya oo weheliyay nagaasimayaasha waaxyaha iyadoo toobarkan ay bixinayeen qubaro ka tirsan wasaaradda Muqtar Xasan Mursal oo agaasimaha shaqada ee shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ayaa sheegay in muhiimadda toobarkan laga lahaa ay tahay kor u qaadista tayada shaqaalaha wasaaradda wasiir shaqaalaha oo shaqaalihii ka faa'iideystay aqoontii aan u fartay in loo horumariyo shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga iyadoo ay fulinayso madaxa hoose ee wasaaradda waxay go'aamisay in la furo barnaamijkan si loogu faa'iideeyo shaqaalaha shaqaalaheedina waa inay aqbareen si fiican ayay ugu faa'iideystay muddo 3 maalmood oo ay bixinayeen qaar ka mid ah shaqaalaha barnaamijka faa'iidoorka caafimaadka kalluumeysiga wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dowladda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan qaatay inay dhaqan geliyaan waxyaabihii tababarkan ay ka faa'iideysteen aad baan ugu rajaynahay xirfadda iyo cilmiga aad barateen in aad u gudbin doontaa dad kale oo iyaguna ay naga faa'iideystaan aad gudbin doontaa waxaa naga go'an wasaaraddeenna inaan kor u qaadno xirfadda iyo cilmiga iyo tayada halwadeenada wasaaradda oo dhan sidoo kale wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso dhismaha xarunta bar oo ay ka faa'iideysan doonaan shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha kale ee wasaaradda kalluumeysiga wada shaqaynta la leh qorshaha wasaaradda waxaa ka mid ah in aan dhismo xarun weyn oo tababarka lagu suubiyo xaruntaas waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno shaqaalaha wasaaradda ka soo koobo gobollada waxaan rabnaa iyaga la tuuriyaan cilmiga iyo cilmi badan oo la xiriira arrimaha badan ugu dambeyntii ayaa wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda waxa uu halkaasi shahaadooyin ku gudoonsiiyey macallimiintii bixinaya tababarka ku saabsanaa faa'iidowrka iyo habaynta farsamada kalluunka iyo shaqaalihii tababarkaasi ka qaybgalayay Cumar Xasan Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.